kusoo dhawoo qaraaxa YouTube fadlan subscribe leh waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo sheekooyin kale kooxda Chelsea ayaa ugu dambeen ku dhawaaqday ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Napoli Jorginho kaas oo 27 milyan ay ku dhameeyeen George Luis Valero Vilho oo loo yaqaan Jorginho ayaa ku dhashay December 20-keeda 1991 ee dalka Brazil xiddigan qadka dhexe ayaa talyaaniga soo aaday isagoo jira da'da 15ka wuxuuna xirfadiisa ku bilaabay kooxda kubadda cagta Verona kooxdeedii daayarada kadib ayuu u soo dalacay kooxda waaweyn ee Verona 2012-2013 ayaa amaah loogu diray kooxda kubadda cagta ee Zambia January 2014-kii wuxuu ku soo laabtay talyaaniga gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Napoli kadib ayuu la hanqaaday Napoli isagoo kula guuleystay Coppa Italia iyo Super Cup-ka talyaaniga Napoli ciyaaryahankeedii hore ee Jorginho ayaa 160 kulan u saftay kooxdiisa 6 gool ayuu dhaliyay 14 caawinaadna waa uu sameeyay 8 kulan ayuu sidoo kale u saftay xulka qaranka dalka talyaaniga balse kooxda kubadda cagta Napoli ayaa hadda iska soo fasaxday xiddigan 27 milyan ayaana laga siisay Chelsea oo saacad ka hor ku dhawaaqday Tobari hore ee kooxda Napoli Maurizio Sarri kaas oo noqday bedelka Tobari Antonio Conte. Wad ku maasantahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share. Kadibna inaad daado subscribe. Mahadsanid.